guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in dawladda Soomaaliya ay looga fadhiyo laga doonayo in ay cadeeyso bishan ay ku jirna 15keeda qaabka ay u dhici doonaan ee ay noqon doonaan doorashooyinka laga sugayo dalka Soomaaliya in ay ka dhacaan sanadka inagu soo socda hadii Allah uu idmo warkan waxa ka soo diray magaalada Muqdisho Cabdi Naasir Nuur Socdaal oo faahfaahinaya Xaliima Sheekh Ismaaciil oo iyadu ah gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa banaan ee dawladda Soomaaliya oo markaa ka hadlaysay munaasabad tobar aha oo loo soo xiray qaar ka mid ah guddiga doorashooyinka madaxa banaan ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in 15ka bishan aynu ku gudajino dawladda Soomaaliya looga baahan yahay inay cadeyso qorshaha doorashooyinka 2016ka. Xaliima Sheekh Ismaaciil ayaa waxay sheegtay in markana ay imaanayso la xisaabtan ku aadan qaabka doorashooyinka la filayo inay ka dhacdo gudaha waddanka Soomaaliya. Inkastoo aan ognahay doorkayaga dastuuriga ah kaasoo ay ku caddahay inuu guddigu yahay mid madax bannaan, haddana waxaan ka faa'iidaysan doonaa taageerada iyo wada shaqaynta aynu ka helayno qaybaha kala duwan ee hoggaanka bulshada iyo danleyaasha stakeholderska. Maadaama aan gudagalayno shaqadeenna, waxaa naga go'an inaan la tashano oo aan gaarno bulsho weynta qaybaheeda kala duwan iyo dhammaan danleyaasha. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya xilli muwaadiniinta Soomaaliyeed markaasi ay isweydiinayaan qaabka ay Soomaaliya markaasi uga dhici karto doorasho rasmi ah taa oo la filayo ama taa oo loo qoondeeyay inay dhacdo sanadka 2016ka. Cabdinaasir Socdaal, Somali Cable TV, Muqdisho.